سرير أبشر موسى أو أهم شرح اللي بانا أوتاق عن حلقة بارلمانكا صوماليا أيا مانتا بوغطي اسمها جيدك إسكوحرا مقالادة قروب يوليبا دقمدا ليرهدو قدب جيران وريها يقى أحمد عبدالغاني إقلمي أيا واركان إنو صدري حل شعبك كنو القول كان نوغال قارهان شعب وينها كنو لديغان كا أور عوليس يقى قدب جيران أيا هب إسكو تشي بلشاة كل سنة أيان وداتشي أو إسكوحرا دون تدق موجينك قروب يقى قدب جيران أيا وحا قاب دير قلينا وقو تقي مانتا مشارح اللي مان سبير أبشر موسى همان إيضونا دقالك تاقيرتي بدوميها قدقى قعانتا كوايا جيدك الشيخ داهر محمود عبدي يقدمي كوحوينك قدقى الشيخ محمود ورسمي مدح الشغادة قدقى عبد الحكيم ورسمي علمي يحو وياها قدقة عبد الله عبد آدم أو لما أنتوا كم إذا مسؤولين تمشروا عن قاعتة كوهية يقدوم ياها دجان كأور علس عبد عسيس عبد حسين أيها سود ويا تلابض أقعد مشرح لما سبير أبشر موسى وأيشجان إلى توقف كجوه الرجال وهل كاسي كسر بغضة يجون وجمع على بقشة لا يقط من ما تي ماشي أنجوجنا وقرب عاد وضد يقول شراني سكوه رسي جروي طلع ديها أتكاء ولا شقي وضد تمحل بلابي bishii labaad sanadkan 2022 muddada ay hadda inta ka dhaxaysay waa laga shaqeynayay si isku tashi ah oo dadka deegaanka degan ama ambaasadorada waxaan leenahay wax badan bay qaban kartaa baan islaana ilaahay idinkii aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa iyaduna waxa ay ka qaban kartaa inay ka qaban doonto go'aankeeduna uu noqon doono midka anagu aan hore u qaadanay oo kale oo ah meeshaas oo aan markii hore ku bilownay faas iyo hadii la ku birta dhagaxa lagu bixiyo aanu geedaha faas ku jareynay birta aan dhagaxa ku bixinay halka aanu ka soo bilownay maanta inta qalabkii loo helay ee qayb ka mid ah saal lagu yeelay inay maaragtay arintaas ay naga qayb qaadan doonto ilaahay idinkii maanta uu yeen taaganahay waxaanu haynaa lacag $1000 oo ay bixisay iyadu insha Allah ay wadada u deeqday iyadoo ka badan iyo ilaahay idinkii juhdi badan ba diyaar u ah meesha aanu joognaa waa jidkii shaqadu ka socotay waayahaanba ee isku xiray garowga godob jiraan maanta waxaan soo booqatay ambaasador Sureer Abshir Muuse oo ah laf dhabar waa umada reer Puntland ee sida arkaysaan inta hadda aan soo marnay oo ah 20 km baa laga shaqeeyay oo ah intii ugu darnayd talcadaha u jeedaanin iyo waxaas waa la isku burburiyay wadadan waxa la rajaynayaa inay gaadho godob jiraan kadibna ay xeebaha Indian Ocean ka ugu gudubto sida qorshuhu yahay maadaama ambaasador Sureer Abshir Muuse ahna musharax u taagan xilka xubinta baarlamaanka aan ku leenahay ee dawladda federaalka aqalka hoose baan halkan ku soo dhaweeynay waxaan ku tuhmaynaa inay tahay qof bulshada sumcad ku leh una qareemi karta wadadan iyo horumarka kale ee deegaanka wadaas oo isku xidha caasimadda iyo degmada godob ilaa iyo magaalo xeebeedka garaacad oo ay ka socoto wadadan ka socoto tikada cusub rabaan isku xidho cid kastana way u furan tahay inay ka qayb qaadato waa wada ilmihiina ilmihiisa u ayayaanin qof kasta oo wax ka geysta hadday maskax tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday tala tahayna galeysa u galeysa taariikhda hadday tahay adduun iyo aakhira labada nicam ay tahay cid allaali cid kasta waa lagu soo dhaweynaya sharax ilmaan subeer Abshir Muuse Ahmaan oo ka hadlaysa wadada ay dhaqaalaha ku taageertay ayaa ku dhiirigelisay bulshada bilowday mashruucaani inay ka mira dhaliyaan wadadani ayaa qorsheheedu yahay in mustaqbalka dhow ay gaarto magaalada dekedda leh ee Garacad iyagoona ay sii marisay degmada godob jiraan sida ay ku haminayaan dadka bilaabay mashruucaani sidoo kalena musharax ilmaan subeer Abshir Muuse ayaa ugu baaqday ganacsatada qurba joogta iyo madaxda Puntland inay ka soo qayb qaataan dhismaha wadada waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan idinku imid maanta oo ah wadadii loo dhisay garowga ilaa godob jiraan taasoo sida gudoomiyuhu u sheegay ay ku dhismaysa oo ilaa hadda lagu dhisay isku tashi dadka deegaanka aad iyo aad baan amaan iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa shacabiga halkan degan waxaan kaloo jirta waxaad qabateen wixii dawladu qaban jirtay aad iyo aad baan taasna u bogaadinayaa waxaa jirta inaan dadku ogeyn hawshaan ballaaran oo muhiimka ah oo aad wadanka u haysaan inaan dadka wali ka warqabin waxaan marka aan ragu tabaracaadka ka sakow waxaan ballan qaadayaa inaan baahino arintan si looga qayb qaato wadadan hal dhabarka ah oo maanta ilaa yoomidiin socon doonta
waxaan khaasan u baaqayaa dadka jaaliyada dibadda jirta oo reer Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan u baaqo dadka garow reer garow ganacsatada sidaan horeba u iri iyo dadka dhaqaalaha haysta. Waxaan kaloo casuumayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaan kaloo casuumayaa halkan ku casuumayaa guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cabdiqani Iglami warbaahinta Soomaali Cable garow.